gudoomiyaha shirkadaha shidaalka ee loo yaqaan Berbera Oil Group oo hadda gacanta ku haysa maamulka caamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen isbeddel ku yimid shidaalka petrolka oo maalmihii la soo dhaafay xabasho ka muujiyeen shacabka weynaha Soomaaliland. Gudoomiyaha shirkadaha Berbera Oil Group, Engineer Cali Yasiin Kooshin, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shidaalka lagu soo kordhiyay maadooyin cusub oo aan ku jirin nidaamka shidaalka ee lagu hubiyo badqabka shidaalkaasi. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa imika 18 jir ah waxa dhacay saanu warar ku helay markaan problemkan wax ka aragnay. Waxa dhacay in 18 ka sano technology ay kordhisay, technology ga kordhisayna tricks bay leedahay, technology gu waxa fara badan bay leedahay, waynu wada fahansanahay technology gu inuu korayo markuu korona waxyaabo fara badan ay badanayaan. Waxa badan ayaa waxa laga yaabaa waxyaabo badan inaanan aware ka ahayn. Horta marka hore ugu horeynta waa ka xumahay waxyaabaha ka jira muxuu ahaayee suuqa haba yaraadeenba horta waa mushkilad jirto oo aanan lahayn ma jirto. Haddaba waxa aan doonayaa inaan mujtamaca u iftiimiyo marka aynu eegno waxyaabaha ka baadhaynay element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxaan aynu muxuu ahaayee loo dhiibay total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yiraahdo oxygenated. Oxygenated-kaas wuxuu faa'iido u leeyahay baa la yiri environment-ka. Wuxuu meenu maqalaawun global waxba kululaaday, waxba cirka soo degay, bad baa socotay, waxba furfurmay, ayman maqala. De malayna furfurkiina waba ka imkana soo kolle malayna galeenta inaga soo gashay. Waxaa markaa ku jira oxygenated baa markaa ku jira. Oxygenated-ku de laabka umaana dirin oo maana oran ka eeg. Marka anagu ma complain garaynayno oo ma aanayno leebka ma aanayno, laakiin se waxaan doonayaa inaan kulan soo badhigi doono wax laga baaro shidaalada oo imkan inuu kamarada ku muujino wixii laga baarayay shay kasta oo laga baaro oo xabarta ku qoran ee uu hayo leebku. Sheygaas saddex buu kala baxaa wax leeyahay wax aasaasiga ee aan laga maarmin ee wax lagu joojiyo. Waxna waxa leeyahay waa report oo waa war lagu siiyay, warka lagu siiyay muhtamil wala iska taga warkaasu de warka wax lagu ma go'aan qaato hadaan wax sugnayn. Wax sugan ee lagu go'aan qaataana way sheegana waxa anka kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin ka shirkadahan arintani soo waajahday gaadiidleyda reer Soomaaliland, isagoona sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay dadaal dheeriye kaga jireen arintaasi, isagoona sheegay inay hubin doonaan ka shirkadahan badqabka shidaalka. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri runtii qaylo soo jirta maaha, laakiin sidaad wax yimaado waa tacadur baan ka bixinayna, aad baanu tacadur ka bixinayna, waan ku xunahay, waanaanu hawshan ku daba jiraa shidaal dalab oo cusubna waa dalabna oo shirkadii way dalbeen. Annagu dhibood ahaan markaan wax qabanayno waxaanu ku qabanaa quality-ga iyo quantity-ga ba dhiboodka ka mas-uula. Marka markaanu gudbi marka ku yimaado eego muxuu ahaay waxaan loo yaqaano leebku soo fasaxo markaas la sii daayaa qofku way ka wareegtay dhiboodka la wareegay. Marka dee qodobkuna waa qodob aan laga baarin oo aanay ka baarin muxuu ahaay leebkuna ka baarin, hase yeeshee hadduu ogaadana aan noogu jirin wixii lagu celinaye lalahaa waxaas waa khalq, ayaanu noogu jirin oo oxygen-ku nooguma jirin. Marka khulaasatul qowl sida loo buburinayo maaha absolutely waanan ku xunahay, saxiidiisa iyo hawshiisiina weli waarle waa ku jiraa, shidaal aan waxaas ku jirina waa maqan yahay waa soo socdaa. Waxaan u malaynayaa inaanu tacadur ka bixinayno oo aan leen aad iyo aad baan ugu xunahay inaanu muxuu ahaay taasuna ay tahay waxaanu kas u galay aanay ahayn wax khalad ni shaqaynaya uu khaldami karaa, waa khalad na soo galay oo muxuu ahaay maadada laga helay oo aan noogu jirin waxa laga baaro. Waxa laga baarana barta inoogu qorayn muxuu ahaay shidaalka maadadaas absolutely kuma jirto waana laga helay dee tadambaba insha allahu taala. Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.